Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si adag uga hadlay kufsi arxan darro ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afkuuye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Maareeye ayaa falkaasi aadka u xanuunka badan, isla markaana loo geystay laba gabdhood oo aad u da'yar, ayaa waxa uu cambaareeyey si xooggan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirku in qofka geystay ficilkaasi uu yahay wax magarad aan damiir Soomaaliyeed lahayn. Waxa uu si kulul u cambaareeyey wasiirku ficilka u xushnimada leh oo ka dhacay degmada Afkuuye oo lagula kacay laba gabdhood oo aad u da'yar. Wasiirku arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo, ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afkuuye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sebi ah. waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo. Waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen inay yidhaahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligaan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn, ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliya. waxa sidaas doonaya maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baasi la adeegsaday. 30 sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye, bilaashugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcad badeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ah oo isdilaya, ayaa maal geliyo waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida maamulka heer qaran iyo kan degmada Afkuuye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilka ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey. Kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan waa in la soo qabtaa. Wa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda, AS24.